Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada aqoon doon channel. Muuqaalkan waa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Waxaynu uga hadlaynaa sida loo sameeyo muuqaalada sarcaadka ah, sida qof darbi ka dhex baxayo kale iyo muuqaalo kale oo ka duwan. Balse intaynu guda galin tutorialka, aynu isla aragno waxa aynu rabno inaynu sameyno. Sameynta muuqaalkan waxaan u adeegsan doonaa taleefankeena gacanta anagoo ku sameyn doona applicationka magaciisu uu yahay Kinemaster. Haddaba qof walba oo doonaya inuu la soo dego applicationka Kinemaster, waxaan idin dhigi doonaa qaybta descriptionka halka kala soo dega.